booqashadaas kadib madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo waxau uamubaxay dalka itoobiya oo caasimad rasmiga ka helay waxaasi maamuus heer sara ah magaalada aadisaba ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare xayle maryam dezanle yuusuf cabdishire oo warqabadka s b c fadhiya ayaa warbixintan noo haya madaxweynaha dowlada federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada aadisaba ee caasimada dalka itoobiya madaxweyne farmaajo iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee poll international air port ku soo dhoweeyey ra-iual wasaaraha etoobiya hayle marian dislin madaxweynaha dowladeegaanka soomaalida etoobiya cabdi maxamuud cumar iyo mas-uuliyiin kale soo dhoweyntan ayaa ahayd mid aad u her sarreysa waxaana madaxweyne farmaajo loo garaacay astaanta calanka qaranka soomaaliya iyadoona calamada soomaaliya iyo etoobiya lais hareer suray oo ay ka babanayeen garoonka diyaaradaha iyo bannaankiisa

جلساتي سيجارة هنا أيوة تاجر يعني مشرحين كله واسد الله يوسف عبد الشريف ورقة تلفزيون كيس بي سي